annaga oo ninkii gacanta ku hayna ayaa waxa si caadiya magaalada Beirut u yimid filim soo saare u dhashay dalka Algeria oo ka mid ahaa dadka niyadda iyo qiirada badan u haya dhaqdhaqaaqa iska caabinta Israa'iil. Filim soo saarahan oo lagu magacaabi jiray Maxamed Abudiya waxa uu si fiican ugu hadli jiray afka Faransiiska. Sidaa awgeed, waxaanu ka codsannay in uu naga caawiyo baaritaanka ninka aanu qabannay ee Faransiiska ahaa, iyadoo uu ninkaasi wax badan qirtay. Baaristiina weli noo socoto ayaa mar keliya qiyaamaha iyaga la kiciyey. Cadaadis aan loo adkaysan karin ayaa nala saaray, iyada oona lagu eedaynayo in aanu faraha la galnay shaqadii dowladda Lubnaan. Waxaa qasab noqotay in aanu ninkii sii dayno oo aanu ku wareejino dowladda. Waxaanu si aanu sii raacinay falkii baadhistiisa oo dhammaystiran si halkaas hawsha looga sii amba qaado. Waxa fajiciso nagu noqotay in ninkii markii aanu dhiibnay 24 saacadood gudahood lagu sii daayey oo weliba loo ogolaaday inuu ka baxo Lubnaan oo uu Faransiiska u safro. Bil keliya markii uu sii maqnaa ninkii Faransiiskii ayaa aanu warqad ka helnay filim soo saarihii reer Algeria ee naga caawiyey afka Faransiiska xilligii baadhista ninkaas Faransiiska ahaa. Maxamed Abudiya waxa uu si kooban u soo qoray, meel kasta oo aan tago waxay hortaagan oo igu daba jira ninkii Faransiis ee Torres ee aan idin kala afceliyey markii aad baadhista ku wadeen 2 maalmood. Markii ay ka soo wareegeen maalintaas aanu dhambaalka ka helnay, ayaa Maxamed Abudiya lagu dilay magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska. Qarax gaadhigiisa loogu rikibay ayaa lagu dilay. Sheekadaas markii uu Abu Iyad wasiirkii xasuusiyey, waxa uu ugu soo xidhay in dhacdadaas ninka Faransiiska mid kale oo la mid ahi ay iminka haysato Falastiiniyiinta, isagoo ka garatamaya arrimaha aamina iyo sida ay Lubnaan ka yeeshayna. Waxa uu yidhi, maalmo yar ka hor markan uu la kulmayay wasiirka, waxaanu qabannay dhakhtarad u dhalatay Urdun oo xogta aanu ka haynaa xaqiijinayso inay u shaqeyso sirdoonka Israa'iil. Mar kale ayaa buuq iyo qaylana lagu kiciyey ilaa aanu iyada iyo falkii baadhisteedaba ku soo wareejinay dowladda Lubnaan. Nasiib darro, iyadiina markiiba inta la sii daayey ayaa weliba loo ogolaaday in ay ka bixi karto Lubnaan. Mudane wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa in gabadhaas gacantayada lagu soo celiyo oo la noo qabto waqti kooban oo aan 3 maalmood ka badan karin, si aanu xogteeda oo dhammaystiran u helno idinna soo gudbinno. Sheekh Bahij oo si dhagraaricin badani ka muuqatay ayaa uu dhageysanayay taliyaha guud ee sirdoonka Falastiiniyiinta. Markii uu warka u dhameeyeyna, waxa uu u sheegay inuu ogol yahay in mar kale gacantooda lagu soo celiyo aamina. Wasiirka arrimaha gudaha Lubnaan waxa uu Abu Iyad u ballan qaaday inuu isla maalintaas amar ku bixin doono in dib loo soo xidho aamina oo loo dhiibo sirdoonka Falastiiniyiinta, waana uu fuliyey. Waxa kale oo uu u ballan qaaday inuu dhaqso u baadhayo basaasiinta kale ee uu sheegay in ay dalka soo galeen, isla markaana uu ka shaqayn doono sidii uu u soo saari lahaa amar uu dadkaas kaga mamnuucayo dalku soo gelidda Lubnaan. Waa arrin yaab leh oo aan hore looga baran mas-uuliyiinta Lubnaan. Waa dhacdo uu nooceedu u ku yahay Falastiiniyiinta oo aan dowladda Lubnaan uga baran dhegaysi iyo in ay warkooda rumaysato. Abu Iyad farxad ayaa uu dhulka ka kici kari waayey, si kalgacal leh ayaa uu sii sagootiyey wasiir Sheekh Bahij oo dhaqso u fuliyey ballanqaadkiisii ahaa soo qabashada aamina oo inta mar kale lasoo xidhay ay Lubnaaniyiintu dib ugu soo gacan geliyeen waaxda sirdoonka Falastiiniyiinta, iyada oo weliba loo sheegay Falastiiniyiinta in mas-uuliyiinta Lubnaan aanay hawsha baaritaanka ku soo faragelin doonin, laakiin laga rabo in ay ku soo dhammaystiraan 3 maalmood oo uu Abu Iyad qabsaday. Aamina waxa mar labaad lagu celiyey qolkii dhulka hoostiisa ahaa ee ay hore ugu xidhayd, balse ay ka maqnayd intii waraysiga loogula maqnaa xarunta Abu Daa'uud. Markan waxaa loo ilaalinayay si sidii hore aad uga taxadar badan. Silsilad ayaa gacmaha iyo lugahaba lagaga xidhay. Waxa ay mas-uuliyiinta sirdoonka ee Falastiiniyiintu bilaabeen in ay ka fikiraan sida ugu habboon ee sidii hore ka duwan ee ay xogta kaga heli karaan Aamina Mufti. Waxa ay raadiyeen ab soo dadajiya in ay qirato runta oo dhan. Sirdoonka Falastiiniyiinta ay ku hagi lahayd shabakadda basaasiinta ah ee la soo shaqeysay. Mas-uuliyiinta sirdoonka Falastiiniyiintu waxay ku qanacsanaayeen tabta kaliya ee u haray
ee xog lagaga raadin karo aamina in ay tahay in la geeyo meelaha ka baxsan Beirut ee ciqaabta loo geyn jiray dadka la rabo in xogta xog lagaga soo saaro. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirtay aragti ay qabeen qaar ka mid ah sirdoonka Falastiiniyiinta oo tilmaamaysa khatarta ay ammaan ahaan leedahay in aamina laga raro xabsigan ay ku jirto oo loo qaado magaalada Beirut si loogala fogaado dhibaatooyinka kale ee hordhaca u ahaa dagaalada sokeeya ee xilliga ka soo hurayay Lubnaan, iyo si looga taxadaro isku day kasta oo ay Israa'iil ku doonayso in ay ku soo furato. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta in ay sidaa u fikiraan waa ay ku qasbanaayeen, waayo waxa ay weli xusuusan yihiin in howlgalkii khatarta ahaa ee Fardan ay Israa'iil ka fulisay gudaha Lubnaan, howlgalkaas la baxay Fardan oo ay Israa'iil ku magacowdo guga dhalinyaradu, waxaa fuliyey cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Israa'iil ayaa goor habeennimo ah 10-kii bishii 4 1977-kii waxa ay magaalada Beirut dhexdeeda ku weerareen shakhsiyaad iyo bartilmaameedyo Falastiiniyiin ah. Ciidankan Israa'iiliyiinta ahaa waxa ay ku guuleysteen in ay khaarijiyaan 3 mas-uul oo sare oo Falastiiniyiin ah, waxaanay qarxiyeen xarunta ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee lagu magacaabi jiray BLO ee magaalada Beirut. Aynu ku soo noqonno aamina ee Falastiiniyiinta waxaa ka go'nay in aanay ka harin waraysiga iyo baarista gabadhan inta ay ka helayaan, gaar ahaan xogta ay markan aad u daninayeen oo ah in ay sheegto cidda kale ee la shaqaynaysay. Muddo saacado badan oo habeennimo ah ayaa u qaatay shirkii saraakiisha sirdoonka ee Falastiiniyiintu kaga wada xaajoonayeen arrintan. Kulanka waxaa joogay Abu Iyad, Cali Xasan Salaama, Abu Daa'uud iyo Abu Saciim, waxaanu ahaa shir aad u muhiim ah oo lagu go'aaminayo masiirka basaasadan. Abu Iyad, sidii caadada u ahayd, ayaa dib ugu fadhiyey kursiga oo uu cabay sigaar. Marka ay xabadi dhammaataba uu shidayey ta kale ee xigta, indhihiisuna ay ku dhex wareegayeen daymada indhaha 3 mas-uul ee hortiisa dooda adag ku dhex marayso. Waxa uu dhagaysanayay meelaha kala duwan ee marba midi soo bandhigayo in la geeyo. Cali Xasan Salaama waxa uu aaminsanaa in sida ugu habooni tahay in halkeeda loo daayo xaruntan ay ku xidhnayd oo uu ku xeernaa deyr dheer iyo weliba xarumaha kala duwan ee ururka BLO oo dhan kasta ka xigay ayaa ku beeray dareen ah in godkani uu aamino ka yahay cadow kasta oo isku dayi lahaa inuu aamino la baxo. Laakiin Aba Casiim ayaa isagu qabay aragti aad uga shakisan in goobtaasi ay aamin la isku hallayn karo tahay. Waxa uu ku doodayey in sirdoonka Israa'iil ay isku dayi karto in ay fuliso howlgal ay ku soo furanayso basaasadan si ay kor ugu qaadaan niyadda basaasiyiintooda kale ee Lubnaan jooga, una tusaan in xitaa haddii la qabto aan la iloobi doonin. Waxa kale oo uu ku doodayey in Israa'iil ay markasta diyaar u tahay in ay ka aarsato Cali Salaama oo ku magac dheer Amiirka Cas oo ra'iisul wasaaradda xilligaas ee Israa'iil ay amar ku bixisay in loogu aaro howlgalkii Munich, iyo weliba in la dilo 3 nafti hore ee Cadnaan, Jamaal Chaashi iyo Abu Ciise oo ahaa geesiyadii fuliyey howlgalkii Munich oo iyagu aan dhiman kuna noolaa xarunta Jabhada Dimuqraadiga ah ee reer Falastiin oo si adag loogu ilaalin jiray lana deris ahayd halkan oo ah godka sacraana. Abdaawud isagu waxa uu soo jeediyey in aamina si dhaqso ah looga saaro xabsigan oo la geeyo toga lagu magacaabo Biqaac, oo uu ku doodayey in aanay sirdoonka Israa'iil howlgal ka fuli karin. Waxa uu arkayey in halkaas oo la geeya ay tahay in laga fogeeyey cid kasta oo warkeeda ogaan lahayd, iyo weliba Falastiiniyiinta laga yaabo in si ay lacag ugu helaan Yuhuudda ay sheegaan halka ay ku xidhan tahay. Markii doodu dheeraatay dhowr jeerna ay adkaatay, ayaa ugu dambeyntii soo dhex galay Abu Iyad isaga oo leh arrintani waxa soo muran iyo khilaaf ahba uma qalanto inaynu aamino ka rarno xabsigan hadda ee Beirut gudaheeda oo aynu meel kale la tagno. Ujeeddadeedu ma aha Yuhuudda oo laga baqayo, waayo kuma dhici karaan inay mar labaad fuliyaan howlgal commandos oo kii Fardan la mid ah. Waxay garanayaan in aynu iminka
ka taxadarayno oo aynu qaadayno tallaabooyin badan oo ammaanka khuseeya si aynu u ilaalino xarumaheena basaasiintooda jooga Lubnaan jinsiyad kasta oo ay yihiin. Warkaas waa ay wax xaqiijinayaan sida lagu yaqaano adkaysiga haweenka iyo la qabsiga duruufaha soo wajaha. Aamina hadda waa ay la qabsatay xaaladda ay ku jirto iyo halka ay ku xidhan tahayba. Mar haddii ay nafsiyan la qabatintayna, waxa ay si fiican uga baaraandegi kartaa waxa ay isku difaacayso iyo qaabka ay uga jawaabayso dadka waraysanaya. Sidaa awgeed, haddii aynu meel cusub u rarno inta aan waraysi iyo ciqaab kale la isla gaadhinba, meesha cusub ayaa ku noqonaysa argagax iyo naxdin hor leh. Waxa ay noqonaysaa sidii qof hadda la qabtay, waxa ku beermaya dareen isweydiinaya waxa lagu samayn doono iyo sida ay ula macaamili doonto dadka jooga xarunta cusub ee la keenay. Markasta ay baqdini qalbigeeda gashana, waxa imanaya in ay khalkhasho, u fiirsiga iyo ka fikirkuna ku adkaadaan. Waxaan aaminsanahay in muddada ay ku jirto xaaladda cabsida cusub aynu uga faa'iideysan karno in aynu xog dhaqso ah ka helno. Weliba waxaan ku talinayaa in meesha cusub ay aynu u rarayna noqoto meel cabsi badan, si gaar ahna waxaan niyadda uga hayaa godadka ku yaalla koonfurta. Markasta oo uu qofku cabsi dareemo, waxa ku badanaya nafjacaylka. Nafjacaylkaas ayaana keenaya inuu wax kasta u huro sidii uu naftiisa u badbaadin lahaa. Waxaynu ku dadaali doonaa in waxa qaaliga ah ee ay rajaynayso in ay nafteeda ku badbaadiso aynu ka dhigno in ay qirato basaasnimadeeda Israa'iil, waayo waxa ay dareemi doontaa in xogtaasi aan ka qaalisanayn nafteeda. Waxa aan jecelahay inaynu hadda isla go'aansanno in laga raro xabsiga ay ku xidhan tahay. Waxaynu ka go'aan gaadhaynaana u noqdo keliya sidii aynu u rari lahayn iyo godka ugu fiican, godadka koonfurta ee aynu geyn karno. Dhammaantood waxa ay ku qanceen hadalka dambe, wejiyadooda ayaana laga dareemayay sida ay ula dhacsan yihiin fikirka heerka sare ah ee hogaamiyaha. Waxaa la soo qaaday khariirad weyn oo koonfurta Lubnaan si tafaasiil leh u kala caddaynaysa. Inta miis weyn xafiiska yaalla lagu kala bixiyey ayaa u midba dhankaga soo foorarsaday dhowr meelood oo la istusay. Waxaa laga doortay god dhanka barkixiga biriishka Alqaasimiya ee u dhexeeya magaalooyinka Sayida iyo Suur badda dhexe ee Mediterraneanka. Waxa uu godkan u jiray qiyaas ah 19 kilomitir. Dadka deegaanku waxay u yaqaanaan godka Sacraana. Deegaanka ku xeeranna waxaa ku yaalla dhowr saldhig oo ay maleeshiyaadka Falastiiniyiintu leeyihiin. Masaafad dhan 80 kilomitir ama ka badan ayaa gaadhi noociisu jeeb yahay uu la guureeyey si uu u geeyo xabsigeeda cusub. Aamina oo ku dhoweyd in ay cabsi awgeed miirdoonsooto, waxaa wax kasta kaga darnaa gaajo iyo haraad ay la indha daboolantay dhowr jeer. Laakiin aan naxariis loo gelin markii la saaray baabuurkan, hareerahana ay ka fadhiyaan laba askari oo aad u murqjo waaweyn. Kal iyo kor waxaa ku taagnaa jiridhaco ka dhalatay cabsida ku xeeran. Markii ay muddadaas dheer saarnayd, gaadhiga ayaa meel bannaan ah la joojiyey. Labadii askari ee hareeraha fadhigay ayaa dhulka u soo dejiyey oo garbaha inta ay qabteen ula dhaqaaqay dhinaca buurta. Waa dhul aan wax dhaqdhaqaaq dad iyo duunyaba midina ka muuqan. Jabaqda keliya ee u baxaysa waa sanqadha ay samaynayaan kabaha ay xidhan yihiin, waayo goobtu waa buuraley. Hadba dhagax ayay ku turanturoonayaan. Tallaabo kasta oo ay qaadaa waxa ay ku sii kordhinaysaa cabsida ay ka qabto. Iyada oo taagdaro la dhaqaaqi karla ayaa ay si bilaa rajo ah ugu sheegtay labadii askari ee garbaha hayay in ay gaajoonayso. Laakiin jawaabta ay markiiba siiyeen waxa ay noqotay in aanay wax cunto ah sidan. Buur ayaa laga saaray iyada oo labadii garab la jiidayo. Waana hubaal in aanay ka bixi karteen haddii aanay labada nin ee xoogga waaweyni hareeraha haynin. Markii ay cabaar buurtii fananayeen ayaa madaxeeda laga saaray kiishkii madooba ee ku jiray. Waxa ay mar keliya indheeheeda ku kala qaaday tiro saraakiil iyo askar ah oo horteeda taagan. Waxa indhahooda ka muuqatay cadaawad. Markii ay eegtayba waxaa soo gaadhay
farriinta ay dirayaan indhaha sida arxandarada ah u soo eegaya oo ay mararka qaarkood uga fududaan lahayd in ay ku dhuftaan qoryaha garbaha ay ku sitaan. Inta ay kaxeeyeen ayaa ay ku dhaadhiciyeen god ay aqoonsatay inuu yahay hoogga ciqaabta dadka. Nasiib darase may garan karayn halka uu godkani juquraafi ahaan kaga yaalla khariidada Lubnaan waqooyiga koonfurta iyo bartamaha Lubnaan meel ay joogto ma garan karto. Waxaa hayay madax xanuun badan oo ku keenay in dawakhaad uu dhulka la wareego, miisaankii iyo isu dheelitirnaantiina ka lunto. Waxa ay garabsatay in aanay jirin meel ay ku baxsato iyo cid ay miciinsato midna. Sidaa awgeed, duruufaha ku xeeran ayaa ku qasbay in ay si dhab ah isugu dhiibto gacmaha cadowga ku ah ee sida bilaajixinjixa ah uga tukhaantukhinaya godkan oo uu gudihiisu leeyahay muuqaal qol aad u weyn oo afar geesood ah. Qof kasta oo godkan gala oo ay ku jiraan xitaa kuwa la qabsaday waxa argagax iyo nafbax ku noqonaya muuqaalka dhagaxaanta iyo dhadhaabaha soo lusha ee ilbriqsi kasta aad filan karto in ay kugu soo dhacaan. Waa muuqaal uu garan karo oo keliya qof caadaystay daawashada filimaanta argagaxa iyo cabsida lagu soo bandhigo, laakiin aan marnaba la rumaysan hadhka iyo humaaga ay bixinayaan fallaaraha qoraxda ee ka soo galaya daloolada yaryar ee godka ayaa ay maskaxdu u sawiraysaa muuqaalka jinka iyo noolaha cabsida leh ee khayaaliga. Si lama filaan ah ayaa waxa dhageeda ugu soo dhacay cabaadka qof ay dareentay inuu kula jiro godkan. Markiiba waxaa galay shucuurta ah in dhawaaqa sidaas u xanuunka badani uuna ka iman karin qof lagu sameynayo wax ka sokeeya xubnaha jirkiisa oo mid mid loo jarayo. Markasta oo uu codkaas argagaxalihi ku soo dhowaado, waxaa ku sii badanayay cabsida. Dhidid waaweyn ayaa kal iyo kor jirkeeda qooyay, kurbasho awgeed ayaana ay jirkeeda xakamayn kari weyday. Rajadii yaray ee ay qabtay iyo khayaaligii ay nafta ku maaweelin jirtay oo ahaa in la sii dayn doono ayaa si kama dambaysa qalbigeedu uga quustay. Dhuunteeduna waxa ay qarka u saarnayd in ay la dilaacdo qalal. Waxa ay baqdin la mir doorsoomi gaadhay markii uu indhaheedu hor yimid muuqaal argagax leh oo ku qasbay in ay iyadoo iskala garan la dhawaaqaad u dheer ku dhufato. Waxay indhaheeda ku aragtay gabar labadeeda lugood gidaar loogu xidhay oo dusheeda iyo dharkii ay xidhnaydba dhiiqariyey. Aamina oo ku maqan muuqaalka naxdinta badan ayaa mar keliya ku baraarugtay codka hoggaamiyaha oo aad mooddo in dawankiisu ahaa dhawaaq ciqaabeed oo durbaanka dhegaheeda qarxinaya. Waxa ay mar keliya ku war heshay codka Abu Daa'uud oo aad mooddo onkod roob wata danab. Waxay ahay dhimatay xidh surwaalkan iyo jaakeedkan ayaa uu ku yidhi waxa caado u ahayd sirdoonka Falastiiniyiinta in ay dhar noocan ah u xidhaan maxaabiista ay doonayaan in ay u ciqaabaan si xun si inta ay daala dhacayaan ayna cawradoodu u muuqan. Mid ka mid ah askartii la socotayna waxa uu amar ku siiyey inuu ka furo silsiladaha si ay ugu suurto gasho inay lebiska iska bedesho. Aamina halka uu saacaddaas xaalmarayay waxaa kaga filnayd in jirkeedii isagoo uu ugu saaran yahay ay aragtidiisa la milmi jireen caqliyada rag badan oo ay ku jiraan saraakiisha sirdoonka Falastiiniyiintu. Uu maanta xitaa qaawanidii qiimo ku lahaan waayey oo xataa aanay dareen lahayn tobanaanka indhood ee dhinac kasta ka soo eegay, iyada oo gaajo badan hayso. Haraadna geeri qarka u saaran ayaa ay hoos nafteeda ugu tidhi talow maanta dhabankaaga iyo quruxdaadii koobiya iyo jabrodiya may kuu jari. Abu Daa'uud oo ku xeel dheera waraysiga maxaabiista ayaa amar ku siiyey kooxdii askarta ahayd ee la socotay in ay gacmaha iyo lugaha isweydaar uga xidhaan. Inta uu imanayo Abulhawl, Abahawl waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan sirdoonka Falastiiniyiinta oo ku xeel dheera ciqaabta iyo casharinta dhagar qabayaasha. Waxay xirfadiisu ahayd sida ugu habboon ee maxbuuska xanuujin lagaga soo saari karo xogta ku jirta uurkiisa, iyagoo laga taxadirayo in ciqaabta uu ku dhinto. Waxa uu ahaa nin aad looga baqo oo markii dambe madax ka noqday xafiiska sirdoonka ee ururka Fatax ee uu hogaamin jiray Yaasir Carafaat. Aamina
waxa ay godka ku aragtay qof kale oo dumar ah oo si xun loo ciqaabay, inkastoo aanay wejigeeda ka boogan maadaama oo ay ka durugsanayd. Haddana waxay garowsatay in ciddii bilowgii hore dhawaaqeedu ka sasiyey ay ahayd gabadhaas. Waqtiga markii ay ku jirtay ayaa goor ay silsiladdii loogu xidhay gidaar si cadibaad ah uga lulato, waxaa godka soo galay nin leh muuqaal dhakhtar oo si toos ah u abaaray halkii ay joogtay gabadhii kale ee ay ugu timid goobta. Markiiba waxay garatay in ninkani dayayo nabarada ciqaabtu ku samaysay gabadhaas. Ninkii dhakhtarka ahaa waa uu ka baxay goobtii, waxaana loo kala tegay iyada iyo godkii. Dabcan waxa wehel aan lagu raynin u ahay gabadh la ildarnayd nabarada ciqaabta ay u geysteen sirdoonka Falastiiniyiintu. Godkii aan ilayska lahayn ayaa looga tegay dareen cabsiyeed oo ay nafteedu u sanqadhaysay. Waxa cabsida ku sii xoojinayay taaha iyo jibaadka ka baxaya gabadha kale ee kula jirta godka. Habeenkii oo dhan Aamina waxa ay ku jirtay noloshan yaabka badan ee aanay abid saburan in uu jiri karo xitaa aanay ku daawan filimada cabsida. Goor waaberi ku dhowaada ayaa ay gabadhii kale ee godka kula jirtay u hadashay sidii wax soo baraarugay ereyo ah luuqadda Faransiiska oo ay Aamina si fiican u taqaanay, ayaa ay gabadhii si darqa ah ugu taaxday. Mar keliya ayaa uu dareenkeedu booday, waxa ay u muuqatay qof wehel iyo cid ay ugu yaraan la hadasho muddo 2 saac ku dhow. Ayay Aamina gabadhan hadalka ku celcelinaysay iyada oo doonaysa inay xog ka hesho, laakiin tacabka ciqaabta iyo xanuunka nabarada ay gaarsiiyeen kuwii ciqaabayay ayaa sababay in ay muddo dheer erey soo rogan kari weydo. Markii ay hadalka soo celcelisay ayaa gabadhii mar keliya inta ay af labadiisa daanqaylisay waxa ay luuqadda Faransiiska ku tidhi, "Oo, qaaridaydiyay, waxaan ku moodayay inaad sidayda tahay carabiyad." Godku aad ayuu u madoobaa, sidaa awgeed maaya arki karayn wejiga gabadhan, laakiin waxa u jeedsatay dhanka ay ka xigtay. Cabaar markii ay jawaab ka sugaysay ayaa ay gabadhii cod uu ka muuqdo xanuun badan iyo ciqaab la mariyey, waxa ay ku tidhi, "Adigu ma carabiyad ayaa tahay?" Aamina ayaa ugu jawaabtay, "Haa, waxaan u dhashay dalka Urdun." Aamina jawaabteeda kuma koobnaan ee iyada oo hadalkeedii sii wadata ayaa ay weydiisay gabadhii, "Maxaad gashay ee ciqaabta intan leeg aad ku mutaysatay?" Daqiiqada markii ay jawaab ka sugaysay ayaa ay coddirqi ku soo dhaafaya dibnaha ku tidhi, "Ayaan darnidayda iyo balaayada ay wadata ayaa godkani keentay." Inta ayaa cabaar aamustay ayaa ay tidhi, "Nasiibkayga ayaa godkan igu soo hoggaanshay." Aamina waxa ay gabadhii weydiisay deegaankeeda Faransiiska, waxa aanay ugu jawaabtay, "Waxaan u dhashay deegaanka Jerboj ee xiga dhinaca xeebta badda ee Faransiisku la wadaago Ingiriiska." Aamina waxa ku beermay dareen faraya inay ogaato waxa ay dhab ahaan tahay gabadhani iyo dembiga ay gashay. Waxa ay mar labaad ku celisay su'aashii ahayd, "Maxaad samaysay ee godkan iyo ciqaabtan aad ku mutaysatay?" Gabadha ayaa ku jawaabtay, "Waa sheeko dheer oo aanan hadda lahayn awooddii aan kaaga sheekayn lahaa. Waxa keliya ee aan kaa baryayaa waa in aad xafido lambarkan aan kuu sheegi doono oo aan kaa codsanayo in aanad ilaabin oo haddii lagu sii daayo aad garacdo si aad hooyaday ugu sheegto warkayga iyo halka aan ku dambeeyey. Waa lambarka telefoonka hooyaday oo ku nool dalka Faransiiska. Waxaan filayaa in aanay war iyo wacaal toona iga haynin ilaa hadda." Aamina oo ka yaaban sida ay gabadhani nolosha uga quusatay una go'aansatay in la dili doono ayaa gabadhi ku tidhi, "Maxaad uga rajo dhigtay in lagu sii daayo?" Laakiin gabadhii ayaa cod tacbaan ah oo aan rajo ka muuqan ugu jawaabtay, "Ilama aha in ay sii dayn doonaan, waa dugaag aan naxariis aqoonin." Aamina oo marka laga tago xirfadeeda basaasnimo ee ka dhigtay qof xiiseeya xog ururinta ayaa sideedana u ahayd qof aad u jecel ina war hesho. Waxa ay tidhi, "Fadlan, waxaan kaa baryayaa inaad ii waranto inta aanay inoo imanin. Ugu horrayn, magacaaga walaal." Inta ay cabaar aamustay gabadha ayaa ugu jawaabtay mar kale, "Simon, adigana magacaa?" Aamina ayaa ugu jawaabtay, "Magacaygu waa Aamina, Aamina Mufti." Waxa ay ahayd
dhakhtarad Lubnaan u timid in ay ka fuliso shaqo dhakhtarnimo oo tabarucaad ah. Waxaa laygu xidhay tuhun ah basaasnimo iyo inaan u shaqeeyo sirdanka Israa'iil. Gabadha ayaa inta ay hadalkii ka boobtay tidhi, "Ah, ayaan darnimadaada, adigana ma kiiskayga oo kale ayaa ay kugu haystaan." Inta ay gabadhii cabaar aamustay ayaa ay hadalkii sii waday, ayaa ay ku tidhi, "Ragga sirdoonka Israa'iil ee qununka iyo doqonnimadu biyaa dhigtay, ma ayaa mar aan dalxiis ku tegay Israa'iil? Waxa ay iga codsadeen in aan sawiro uga soo qaado dekad sayida ee dalka Lubnaan iyo xeryaha ay degan yihiin qaxoontiga Falastiiniyiintu ee gudaha Lubnaan. Waxay horumar ahaan ii siiyeen $500 iyo kamarad nooceedu yahay teleskoob. Aniga oo ku guda jira hawshii ayaa ay qabteen kooxda Falastiiniyiinta ah, waxay ii ciqaabeen si arxan daran. Waxay igu yidhaahdeen, "Haddii aad doonayso in aanu ku sii dayno, waa in aad noo sheegtaa xubnaha kale ee kula shaqaynaya ee jooga gudaha Lubnaan." Aamina inta ay soo booday ayaa ay tidhi oo ma tustay, laakiin gabadhii ayaa si degan ugu jawaabtay, "Maya, waxaan ku jeer ugu dhaartay inaan cid ka aqoonin Lubnaan, laakiin waa ay rumaysan waayeen. 10 habeen ayaan ku jiray godkan, waxaana 10 habeen isugay weydaartay oo ay kufsaday 30 oo ka mid ah ragga Falastiiniyiinta ayna haysata koobiy ah iyo jab roodhi ah oo maanti hal mar oo keliya ayaana ay siiyaan." Doqonnimo ayaa markii horeba ii geysay hawsha sirdoonka Israa'iil. Sida aan ka dareemay ama aan ka maqlayna, waxa ay doonayaan in ay dilaan. Mahadsani Chuba, aanu ku yara raaxaysanno labadii heesada aad ka macaana ee ay qaadayeen Bintu Cumar Gacal iyo Mursal Muuse Cumar. Marxabaan Ridwan, haddana erayada labadaasi heesood waxaad ku xulatay baan filayaa in aad si weyn u dareensiiso dadka caashaqii caruurnimo ee ku dhacay yartan Aamina iyo wixii ay kala kulantay wiilkii ay jeclaatay ee kaga baxay caashaqii caruurnimo iyo cuqdadii ay ka qaaday, taasi oo sababtay baan filayaa heerkaasi ay gaadhay oo ah inay u adeegto cadowga ama sirdoonka Yuhuudda. Sidii aynu taxanihii 1 iyo 2 ku soo qaadanay, aad kaga warramisay arrimihii ay kala kulantay caashaqa caruurnimo ilaa maaheer khatarta intaa leeg ay geysatay Aamina noqotayna mid u adeegta cadowga. jacaylii garacadka aye nabarada afka oodiyo aramidisi ogada ku faaftaan la adkaysan waaye ifka kan ka doortow tiladani haysiyo eedaadi ka caasha adigaygu beeray ruuxdayda iyo maanka umaruuni raystay kuma rabi ha iraafin hadda soo rogaal dhelinta ha ku raagi oraaliyaan helay rara awta ruuxdayda iyo maanta uma ruuni raystay kuma rabi ha iraafin dasoro gal belinta hakurani raaliyan helay rara awrta taawdayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmada naga mudanow. Intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeennani taxanaha taariikhda Aamina Mufti Basaasadii Carbeed oo aad si maalinlaha ugala socotaan maalin kasta YouTube channelkeennani Arab CA News. Inta aynu mar kale ku kulmi doono qaybtan qaybta ku xigta, waxaan idinkaga tagaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo amaano alle, isma dhaafno kulanti dambe oo xiise leh.